السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا قيمها إيا قدر إنت مدنو ميلكستو أدافا دونيدا هي الدعالة دي بيتكري جوكتان سبح وناكسن قلب وناكسن يهب وناكسن وقت كستا أوهيدين تهايبا وناكسن كسر دوادة وربحنا دي قدن بيي أما بريدا دي مركستي قور كستا إيا ولي بحلي كستا وآدنو قبرتين وحان إديان ودا كورنل عبد مدوبي أو خوب عصوب كنت تشابي أي فريسي ماذا أي فريان أرجع سدى ماليشياتك لما قع بحي سومالي لان إلينا عهوتك وربحنتي قدن بيسي إيا موقال أيار دي كوضا لنا عكلنا وحان إذين وضا أفحيين وهاد لاي بيش مريحان أي إساونا إذين علوس أسو تيدي دولة دا فدرالك سوماليا إيا وليبا مامل قبليتك قلمدو تالو إذين تاسي محيطهاي بالموقال كيسا إيا وربحنتنا هوان دي كدب جيندونا موقال كينا قدن بيانا وحا وكساب سنيهاي وميكريفون كددوينها وحالا لدحماري قدها مغاردا هرقيسا إمليشياتك لما قع بحي سوماليا لان انتي اوغو عجيب سنيد او وليبا اوغو لياب كبادنيد ايانو كسو قادنني ايادنا وحان ربا انان ادن كدبقيه هدبا انتينان اوغو دقلين سيدي عددينو هيد فضلان هدان دوغو عصبتاي سبسكرايب نصورده لان سيوداك ساحبا فربادان اوناكسان سيدا ادن كوكرا هوري هديان نولو جوكتينا هوريد كمهد علينيا لايك تو مركز تو حانو تاري رقلين ميلو فوق فوق ساحب فربادان ويقارسينسا وحي sodowada hadaba hadii aan ku horeeyo dhinacaas iyo hawdka iyo fariisimada ciidamada xaqdirka jamaahirta SSC Colonel Abdumadobe ayaa kasoo dhaxmuqday fariimaha hore ee ciidamada ay ku sugan yihiin waliba isagoo madaafiic culus ku tijaabinaya talisyada ay fadhiyaan bal marka koowaad muqaalkiisa aynu wada daawan runtii la jankani waa abd madobe waa ninkii kala dhantaalay argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somaliland waa ninkii laf dhuun gashay ku noqday isla argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somaliland runtii waxa uu hal mar kaliya oo kasoo dhaxmuqday furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqdirka jamaahirta SSC hase ahaatee hubkani waa hub cusub oo soo gaaray isla ciidamada xaqdirka jamaahirta SSC ee ku sugan furimaha hore ee ay hor fadhiyaan isla maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Soomaaliya halka dhinaca kalena la sheegay in odayaal ka soo jeeda isla maleeshiyaadka argagixisada Soomaaliland ay ku baaqeen nabad wulibana ay nabad wadaan halka dhinaca kalena saraakiil iyo maleeshiyaad iyo wuliba ciidamada iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaq hase ahaatee mar hore ayaan idin sheegay markasta oo ay nabad ay ku baaqaan runti waa hoosaasin waxyaabo kale ayay maleegayaan aanu ka gudubna hadaba u soo laabano afhayeen u hadlay beesha mareexan ayaa isaguna eedeen culus u soo jeediyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba maamulka galmudug bal marka koowaad eedeenta iyo muqaalkiisaba aynu wada daawan anaa ku turkuteynta media ma qaadanayna italiya ku jiri iyo jarnaal ku jiri waxa anaga dhageysan mayna waxaan dhageysanaynaa dowlad goboleedka galmudug iyo waxaan dhageysanaynaa dowladda federaalka ayaga kaga fadhina qaraar adag iyo cid dambiga yeelato oo seesan u soo laabanin mar dambe waa in la helaa cid dambigan qaadato oo maxkamad loo taagaa oo sharciga loo soo horfariiso cadaalad loo keenaa warmiyadan ka baqayna cara ilaah inay idinku dhacdo warmiyadan ka cabsanaynin inuu ilaah subxaanahu wa tacaala cuquubaadkiisa idinku rido waxaan rabaa inaan koob iyo laba iyo sid runtii afhayeenku warbixinna fara badan ama xaalad adag ayuu ka hadlay waxa uu sheegay waa marka koowaade inay uga fadhiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka galmudug inay si toos ah uga hadlaan wulibana ay cadeeyaan ciddii ka dambeysay dagaalkan inuu qarxo ciddii weerarka lahayd ciddii soo weerar tagtay iyo weliba ciddii gacanta ku horreysay inay baadhitaan dheeriya ay ku sameyso wulibana ay cadeyso maxkamadna in la soo taago hase ahaatee hadalka afhayeenka arrin sira ayaynu ka dhadhansananaa waxaa laga yaabaa idinku inaad iska daawateen oo aad saa aad ku moodeen arrin sira oo khatara ayaynu ka dhadhansananaa taas oo ah inay saraakiil ay ku jireen dagaalka in ciidamo
دريس وطا اما دولة دا كاترسان اما ميل كلا كاترسان اي كوچرين ايو افهايينكو شايغي وايو سببتو اه سراكيل كاميدا ايا ماشا كودن تباليري حتى قايب كاميدا وعلا مقعابي حالكا افهايينكونا او انو شايغي اما او انو سربيبي ان اي سراكيل ماشاسي اي كلو لهايين او اي كوچرين اسكو سوودو دو دوب حالة دا ايا ولي عكران لبادا دينعبا قرمد حوغن ايا كلاواتان دينعكستا قرمد ايا او ايمان ايا حاسي اهاتي مركستا والاسكو لابن كرا من داما اي اسهور فرديان لما شادو ايا داوعو تراماله حبال وضريديو ايا لقوديا او لغو آسيا داوعانا سيدي رحان رحان ايا لو دابوليا الى ايا حدا اتكلا دحق شيء اما دولة فدرال او كهذا شيء اما وسير لوح الساري رنتي مجيرتو هسي اهاتي الهي وحانو كبرينا انو كالقبوتيو فتنا داس كدحناتي لبدا بيل اي والالا ولبنا اسكوهايا للم الدقانا او بل عيسى انت اولي اجيهي ادياوسان رنتي للا آن مجيرتي ميلا كالي ايا وحيابا كالي اما سياسة ايا كدح جيرتا aan ku gudubnaa hadaba muqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay waa barnaamijki mikrofoonka iyo su'aalaha dadweynaha bal marka koowaad muqaalkan ajeebka ah aynu wada daawan 400 nin baa la faanood lagu haysta wuxuu raali waayay ma walu waayay reeri dalay horto doonta waba ta kuno nin buu meel u diru ku yiri horta soo dagaalad hadana lagama hayo faisal cabdi bootaame isaga sidii morgan matelayo intii lama yarar silsilada u dhiibay yadi soo ka tiinadeeya madaxweynaha hal mid oo kaliya ku haysta waxa wadamo inta leh haday dagaal galaan ama beeleed la galay ama wadamo kale la galay haday ciidan ku jawaan xaq ugu sareysa la bedelay taliya ciidanka military isagii ma kula waxa ugu sii waxa ugu sii kordhinaya darajo kale uu ka degana ma wax filaysa ma soo shicin ma soo soo fadhiisanayo aanu ma filayayti runti marmar runtu aad ayay u qaraadahay hase ahaatee labadaas kaliya ayaan ka soo qaatay maadaama labaduba ay xaqiiqooyin dhaba ay ku hadleen waliba waxa ay si toos ah ula hadleen macangiga weyn waa kaliya taliyaha gacanta ku haya maleeshiyaadka argagixisada la magacaabay Soomaaliland laguna magacaabo Muuse Biixi runtii waxa uu sheegay odaygu in 400 oo maxbuus in laga hayo oguliba ka tirsan ciidamada qaranka hase ahaatee hal marna uusan afkiisa soo marin Muuse Biixi xataa uusan ka hadlin halka gabadhuna ay sheegtay in 2000 oo ciidana uu diray ilaa iyo haddana uusan xabad ka hayn waa wax dhintay waa wax dhaawacmay iyo wax gacanta lagu hayo iyo waliba wax la la yahay ama wax garaaba ah oo sakaraada runtii gabadhu waliba waxa ay sii raacisay Muuse ilaahay iyo malaa'igtiisuba way naceen dadkuna way naceen runtii waxaan soo xasuustay haddii aad aragto qof la naceb yahay oo dadkoo dhammi ay naceen ama ay naceb yihiin waxaan maqli jiray qofkaas samada ayaa laga nacay waayo waa run waana xaqiiq qof haddaad aragto adduunka laga jecel yahay ilaahay ayaa marka koowaad jeclaada kadib malaa'igta ayuu shiriyaa wuxuu ku yiraahdaa adoonkayga hebel waan jeclaaday idinkuna jeclaada kadib ayay jeclaadaan hadaba jaceelkii iyo maxabadii xagga sare jirtay ayaa adoonka iyo qulubta bil'aadanka lagu soo rogaa sida daraadeed ayay iyaguna u jeclaadaan haddii aragto qof la naceb yahay la inkaarayo waa inkaari ku dhacday habaar buu qaba waa mid balaay haddii aragto runtii qofkaasi xaaladiisu ma sahlana isku soo wada doodo runtii labada qof odayga iyo gabadhaas fariin bay u direen Muuse waa hadii uu ku aqli qaadanayo in yarna odaygu fariinta uu diray waxay tahay 400 oo maxbuus in laga hayo macnaha maxabiistaas laga hayo waa inaad ka fakarto oo aad 10 aad ka qaadato oo wixii dhacay aad dib u xasuusato si aysan mar kale aysan u dhicin gabadhuna waxa ay sheegtay in 2000 oo ciidana uu diray ila iyo hadirtana aan mid laga hayn waxa kale oo ay sheegtay in malaa'igta iyo ilaahayba ay naceen taas laftigeedu waa fariin kale oo ah inuu ka fakaro aaway ciidamadii 3 iyo 30 sano
وكنا دعنا يدتك هالكي كدن بيين ملشي بيريد بيسوب الدلين هبر جعلو انتا كان هبر يونسي هبر أولي بيسوب الدلين مركا وإنو كفكرو أو وحي شالي دعي سي أيسان مردن بي ودعين تكالي إلهي إيام ملا إكتيس أيان عاي رنتي هذا سهلا ماها كلمة سهلا ماها وإنو ديب أفكرو وايو انتاس أو قف أيان نعيب ورقف ديد كيسي أين نعين مدد كالي أيان جعلان أيان هذا دلسو قادي إلا يدماتك سبسكرايب نصورده لنسي ودك سحبه فربدانو منكسين سيد أدنكو كلا تنين تنكو كل مدونو في أمان الله.